kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada warbixino iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya qodobada aynu idin haynana waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan xasaasi ka qaatay xisadii koonfur galbeed ra'iisul wasaaraha Xamso loo diray Baydhabo iyo xogta laba qorsho fil Soomaaliya hordhigaysa lafta gareen dawladda federaalka oo dalab culus u dirtay dalalka afrikaanka ee ciidamada ay ka joogan gudaha Soomaaliya xil uu cirka isku sii shareerayo khilaafka Soomaaliya iyo Ethiopia qodobada kale waxaa ka mid ah faahfaahina laga helay Turkiga oo gantaalaha ridada dheer ku rakibaya Soomaaliya iyo dawladda federaalka oo talaabadan ogolaatay kadib heshiiskii Ankara iyo Muqdisho macluumaadyo dheeraadan waxaa laga helayaa macallimiinta ugu badna oo ku go'doonsan deegaanada Shabaab kadib markii kooxdaasi uga yeereen magaalada Muqdisho u diyaar garoob saaxiibyaal qodobadaas iyo kuwa kale oo dhameystiran oo aynu idin kugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya waa 12ka bisha 9aad ee September sanadka 2024 marka la kulanto wanaagsan saaxiibyaal aan koreeye dawladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka qaadatay xisadda ka soo cusboonaatay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ee ku aadan arinta Ethiopia madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka sheegayaan inuu dejiyay xeelad lagu soo xirageli karo hoggaamiyaha koonfur galbeed Cabdicaziz Lafta Gareen oo muuqda inuu la safan yahay dawladda Ethiopia si arinta loo xaqiijiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo wafdu hoggaaminay ayaa Baydhabo aaday xaal hulista xurgufta ka soo ifbaxday maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Xamse ayaa Baydhabo tagay sidii wadahadal loo la yeelan lahaa hoggaamiyaha koonfur galbeed Cabdicaziz Lafta Gareen oo haatan khilaaf uu kala dhexeeyo fila Soomaaliya wararka ayaa sheegaya in Xamse uu diray madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana wakiil uga noqon doono dhaxdhaxaadinta la doonayo in lagu qaboojiyo xisadda ka dhalatay arinta Ethiopia sidaan xogta ku helnay ra'iisul wasaaraha ayaa ku qancin doona madaxweyne Cabdicaziz Lafta Gareen inuu yimaado magaalada Muqdisho lana si aanba qaado in xal waara loo helo kala aragti duwanaanshaha ku aadan arinta Ethiopia xilli koonfur galbeed ee u muuqato inay la dhacsan tahay rabitaanka Ethiopianka fila Soomaaliya oo halis u aragtay haddii hoggaamiyaha koonfur galbeed oo ku sii dhigaraado mowqifkiis ah in ciidamada Ethiopia aan laga saarin dalka ayaa qaaday tallaabada degdeg ah waxaana lagu wadaa maalmaha soo aadan Cabdicaziz Lafta Gareen uu yimaado magaalada Muqdisho si go'aan rasmi ah ama xal rasmi ah looga gaaro arrimaha taagan xisadan ayaa cirka isku sii shareertay dhowaan kadib markii maamulka koonfur galbeed uu ka hor yimid qorshaha fila Soomaaliya ku aadan sida loo wajahayo ciidamada Ethiopia waxaana deegaanada maamulkaasi ka dhacay barnaamijyo lagu taageerayo si joogitaanka ciidamada Ethiopianka sidoo kale waxaa jiray xildhibaano federaal oo laga soo doortay koonfur galbeed kuwaas oo iyara sheegay inay taageersan yihiin aragtida shacabkooda barnaamijaha ku taageeray ciidamada Ethiopia madaxweynaha koonfur galbeed oo maalin koor ku laabtay Baydhabo ayaa isna sheegay in xildhibaanada dhowr iyo labaatanka ay la mid yihiin sidoo warku yiri dhalinyaradii SYL ee horseeday xornimada Soomaaliya taro u muuqata mid baasiin ku sii shubaysa farta ku taagan koonfur galbeed ee ah inay la safan yihiin Ethiopianka lama oga sida waxa lagu doono laakiin arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli koonfur galbeed ay ku soo wajahan yihiin doorashooyin tartan adag loo geli doono dawladda federaalka ayaa la sheegayaa inay dejisay qorshe ku aadan in hoggaamiyaha maamulkaas ay ku beer raxsato in dib u doorashadiisa ay kala shaqeynayso waagag daawadayaal warqad aad nagala socotaan wararka arrimaha Soomaaliyeen waa daawanaysaan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay ciidamada midowga Afrika ee jooga gudaha Soomaaliya waxaana dalab cusub ay u dirtay wadamada ciidamadaas ay ka socdaan danjiraha Soomaaliya oo fadhiya qaramada midoobay Abuukar Cusmaan Baalle oo hadal ka jeediyay kulanka golaha loo dhanyahay qaramada midoobay ayaa arrimo xasaasi ka hadlay kuwaas oo ku aadan xaaladda dalka isagoo fariin u diray dalalka ciidamada jooga gudaha Soomaaliya maadaama lagu jiro xilli kala guura Abuukar Baalle ayaa waxa ugu baaqay wadamada qaybta ka ah howlgalka sii dhamaanaya admis inay dhowraan madaxbanaanida Soomaaliya oo tilmaamay inay taa lama taabtaan waxa kale oo ku booriyay in wadamadu u hoggaansamaan sharciyada caalamiga ah iyo qaab dhismeedka gobolka si looga hortago xisad hor leh oo ka dhalata gobolka Geeska Afrika danjiraha Soomaaliya iyo qaramada midoobay ayaa ka digay in danaha dalalka ciidamada shisheeye ka joogan mararka qaar ay keeni karaan mugdi khatar gelin kara xasiloonida dalka iyo guud ahaan gobolka
هدي أنا لا تعجلن حركة عالمية هي من نمط الدولات وحدي عكرت أنت لابوين كاس لغة عطوا قرد الرأيو قد بدي سكويري أبو كربال هذا كان يكوس هذه هي إذا هاتني تاجتاي حسد الدبلوماسية ده حسا سومالي يثوبي أو كم إذا ودمدر إذا مدر كجوعان ذلك سومالي تاس ولغوي هذه هي إنك واحد قدبتي مدح بنانة سومالية كدمركي هجيز بينات أن دقن جلي دوني لصحيحتي مامولك سومالي الآن كاس أو لبضر العيوكوب اللامان مدبلة إنه كدقن قل هيا شيء منك أو مدسة قال بلوت كبدن يكسو وريقة تولي عن دقن جلي سكستوى حيسد إثوبيا سومالية أيا وجه عصوبية لات كدمركي يكسو بيرت مصر إيضا أو حكومة دا قاهرة هجيز دفاع لك شيء دولة الفدرالك سومالية ورقادي أن جلسوا تانزا حبيال ورك رماه سوماليين وداونيستان ففاينا ديرادا يا لجهل يا دولدة تركيا أو جنتالها ردد دير كرة كبيسة جودها سوماليا وربحين يسوس أرتي بلون بير يا لجو الشيء إن تركيا أو سوماليا كل حاجون يو سيد الله سمي لها قبل لجو تجابيو جنتالها هو ذا يد يحق عميتك تلا بدن يا للشيء إن لا بد لنا أي سكسو دوادين صورت قلنا تاي دوان لفليو تركيا أي سندى وجود بيكو لنا سوسارستا جنتالا ردد بير يدي حجامات كا وحسهمية أي مدة بدن كم غنا كره هو ده سرق برامج كا جنتالا بلاستيك أي أنكرة وحوب هاي هاي تجاب فك هل كسومالي يكوت هالله عرف كبري أي دلوينا أفريق أو كهبون قاب لقو تجاب كره جنتالا هني تركيا ayay warar ku sheegayaan dadaal dheeraad inuu ku bixinayo sidii talaabadan loo dhaqan gelin lahaa waxana macluumaadadu intaas ku sidarayaan dawladda federaalka Soomaaliya inuu ku dhawdahay in aan karay oo galaato saldhig lagu tijaabiyo hubkan inay Soomaaliya ka siiso lama oga goobta turkigu oo ka dhiga doono xarunta lagu rakibay hubka walow Muqdisho ku leeyahay saldhig ugu weyn ee meel ka baxsan dalkiisa ku leeyahay tan ayaa ka dhigan inay si weyn isugu sii dhawaanayaan Ankara iyo Muqdisho oo xiriir wanaagsan uu ka dhaxeeyo gudaha saxbiyaal warangintaas wararka ramaa Soomaaliya inta aanu midna ku kulmay in hadduu la qadaro nabadgelyo bishaara muhiima ma la jecelshahay naftaada caruurtaada qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar hadaba hadii ay jawaabtaadu haa tahay deeqsan fiisa ayaa ka caawin doonta helista dalku galka Masar iyo fududeynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadiyada hoosimaada sidoo kale qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iideystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo waliba ka caawin doonta kubiirista UNK waxa kale oo deeqsan ku haysa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo sidoo kale xafiisada diyaaradaha ee doonaya inay naga shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay waxaanu haynaa fursado kale oo muhiim ah hadaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 25 15 17 17 ama +25 28 28 33